waxaan is dhihi lahaa waxaa ka mid ah kow waa inuu yahay nin dadkiisa u naxayo oo aan ahayn nin inta badan Soomaalida waxa lagu yaqaanaa inay wadamada dariska u kala cararaan aan wadamada dariska shaqo ku lahayn oo wasaare wadankiisa daacad u ah of course waa la heli karaa waxa lagu heli karaa hadii la helo nin u dhigma farmaajo waxyaabaha uu qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku doorteen waan garan karnaa waan la soconaa qof walba uu la ogaado Soomaali Maxamed oo dhan waa la socota laakiinse muhiimadda ugu weyn oo hadda laga sugayo waxa waaye inuu soo magacaabo Prime Minister oo leh awood iyo capacity oo 4 sano oo soo socota oo hadda nagu soo wajahan oo asaga uu dalka mas'uul ka yahay oo maamulo Prime Minister la shaqeeyo oo capacity leh awood leh ayaa looga fadhiyaa maanta in la soo dhiso marka Prime Minister asaga waxa lagu soo xulan karaa inuu yahay nin daacad ah oo waa aragti iyo sheeko ay si siman u qabaan inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida uga sugan yihiin marka loo yimaado shaqooyinka hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taasi oo ah soo xulidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shacabka ayaa u arkay in wasiirka koowaad ee golaha fulinta ay muhiim tahay in madaxweynaha uu ku soo xulo hanaankiisa shaqo hufnaantiisa dadnimo aqoontiisa kartidiisa iyo aragti qaadashadiisa caaboon oo dhammaantood lagu laray caqiidadiisa wadaninimo of course waa la heli karaa waxa lagu heli karaa hadii la helo nin u dhigma farmaajo waxyaabaha uu qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku doorteen waan garan karnaa waan la soconaa qof walba uu la ogaado Soomaali Maxamed oo dhan waa la socota caalamka dhan waa laga wada ogyahay inta maanta aan isleeyahay dawlad la doortay oo shacab Soomaaliyeed ee maanta ay u taagan yihiin Soomaaliya dawlad loo doortay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay ama aan shacabka isku wada raacin inaysan jirin baan aaminsanahay waa la heli karaa farmaajo nin la mid ah oo u dhigma ra'iisul wasaare yani maanta ninkii hormariya waxa weeyaan waxaad ka wadaa qofka quality-giisa wadanka badbaadin kara umbaad ka wadaa sidaan hadda aniga aan u fahmay su'aashaada waxaan is dhihi lahaa waxaa ka mid ah kow waa inuu yahay nin dadkiisa u naxayo oo aan ahayn nin inta badan Soomaalida waxa lagu yaqaanaa inay wadamada dariska u kala cararaan aan wadamada dariska shaqo ku lahayn oo wadani ah oo jecel dadkiisa dariska wadamada dariskana aan shaqo ku lahayn horta astaanta koowaad wata astaanta labaad waa inuu ahaadaa nin la shaqeyn kara madaxweynaha oo madaxweynaha ay leeyihiin wada shaqeyn dhow waa inuu ahaadaa laakiinse muhiimadda ugu weyn oo hadda laga sugayo waxa waaye inuu soo magacaabo Prime Minister oo leh awood iyo capacity oo 4 sano oo soo socota oo hadda nagu soo wajahan oo asaga uu dalka mas'uul ka yahay oo maamulo Prime Minister la shaqeeyo oo capacity leh awood leh ayaa looga fadhiyaa maanta in la soo dhiso marka Prime Minister asaga waxa lagu soo xulan karaa inuu yahay nin daacad ah oo nin wadani ah sida asaga kale shacabka ay ugu sacabtumeen oo loo soo dhaweeyay caalamka Soomaaliya meel ay joogto dhan dal iyo dibad Prime Minister loo soo dhaweeyay inuu soo magacaabo asagana oo nin aragti dheer leh oo wadani ah oo daacad ah oo ka maran yahay arrimihii hore oo dawladii hore dhan ay ku soo fashilmeen oo musuqmaasuq iyo waxaas aragti iyo walaaltinimo iyo qabiil iyo arrimo aan lagu soo xulin balse lagu soo xulay aragtidiisa iyo fikirkiisa dheer iyo intii uu howlahaas ku soo jiray inuu soo magacaabo nin awood leh oo dadka shacabka ay u baahan yihiin ka saari kara maanta ummadda meesha ay joogto ayaa looga baahan marka inuu soo magacaabo madaxweynaheena ninka asagana aan lagu soo dooran waxyaabo kale bal lagu soo doorto Soomaalinimo wadaninimo shacabka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa hoga tusaaleyn u ah bulshaweynta Soomaaliyeed oo hadda u hamuun qaba qarannimo maadaama ay muddo fog la daaladhacayeen dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen dawlad la'aanta Soomaaliya oo haysatay muddo ku siman rubac qarni qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay ayaa qabay in madaxweynaha uu ka eego ra'iisul wasaaraha uu soo xuli doono awoodda uu u lahaan karo inuu dib u soo dhiso ciidamadii qaranka Soomaaliya taa badalkeedana uu ka feejignaado inuu la raadiyo beel iyo nintooxsi aragti dhawaanshiyaha iyo go'aanka ay ka midaysan yihiin ra'iisul wasaaraha imaan doona waxa ay ku dareen astaanta ay labada mas'uul ku wada shaqeyn karaan dooran kara wadanka uu ku heli karo horta ciidankiisa ma dhisan yahay ciidanka Soomaaliya haduu dhisan yahay wax waa la qaban karaa yaana dhisi kara ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa uu soo dooranaya ha ahaado farmaajo nin adiga kula mid ah oo yacni wadankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo diintiisa iyo ciidankiisa wax u qaban kara maanta Soomaaliya way cagaheedu isku taagtay shanta Soomaaliyeed way israacday
waxaan leeyahay Soomaaliya guuleysta ra'iisul wasaare waa la soo dooranay insha Allah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay yani Soomaaliya kama dhamaan karta eed san hubno oo Soomaaliya kama inuu ahaadaa nin manage karayn kara oo ciidanka siin kara dhaqaalaha oo ciidanka xoogga dhisi kara waa inuu ahaadaa nin aan waddanka maaragtay aan kala raacaynin maamul goboleedyada hadba meesha uu asaga la dhigi karo uu ka soo joodaa ana shaqo ku lahayn u simanin maamul goboleedyada si fiican dhaxaad ugu waa inuu ahaadaa raggaasna way ka buuxaan qaar baarlamaankay ku jiraan qaar waxay ku jiraan musharaxiintii hadda u taagnaa xilka marka waxaan dhihi lahaa ani quality-gaas farada badan iyo astaamahaas uu leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaa dhanka kale xusid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay si siman uga muraal dilaaceen muranadii soo kala dhaxgali jiray madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyay halka ay mar kale bulshadani isdul taageen in laga gaashaanto arrimahaasi si aanay u fadhiidin dawladda ay iminka shacabku ay hamuunta daran u qabaan waa inuu ahaadaa nin la shaqayn kara madaxweynaha oo madaxweynaha ay leeyihiin wada shaqayn dhow waa inuu ahaadaa sidii hore aan u baranay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala cararaay ama mooshinka baarlamaanka dhexdiisa qabsanaya waa inaysan imaan oo 4 sano oo soo socota ay noqoto 4 sano oo kaliina waddankana la badbaadiyo waddankana loo horseedo 1 man wax la dhihi jiray iyo waxa uu dalka u qaban karo oonan ahaan nin oo markii bariye 10 bari la shaqeey ama 2 bilood kadib baarlamaanka loo horkeeni doono mooshin waxa ka codsanaya madaxweynaha inuu 4 sano oo xilka u hayo prime minister la dhaqmi karo oo asaga amarada uu siiyay iyo asagana isfahmi karaan dadka shacabkana kalsooni ka haysta inuu soo magacaabo oo waddanka hore u sii dhaqaajiyo inkastoo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee shaqooyinka ugu horeeya ee hor yaalla ay ka mid tahay soo xulista ra'iisul wasaare cusub uu yeesho dalka haddana shacabka Soomaalida ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaraha waddanka yimaado ay ku xiran tahay hanaanka shaqo ee laga filayo inay la timaado dawladdan bulshada ay ka qabaan aragtida caaboon Cabdilcasiis Barro wararka STN Nairobi